بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد حسن وابو سلام حسين حسن حسين ادي ادي سلام دمانتين سو دواده عبد الله waa ku salaamay la laabta cadde salaan sharafan ku saaray waagi aan yareen waxa jiray niman ool guur ka dhigi jiray finan la yiraahdo Bruce Lee oo waday oo ajiib ahaa jiray cunug garan ahaa شنو بنادر ولا سليحة بلوتك مركل القوسنايو كوا مركب waxay dhigayeen istahal joker way ku tusayaan waa kana ay ku leeyihiin jeebka marka aad kuwa kale u camraaya ku wareejinaya baarka waa lagu wareejinaa baarka lagu tusaa hunguriga ku galay waa saaranay waa lagu wareejinaa hada sheekadii la diinkan waxa istagaashan qeyri farmaajo ma cadeen hadan ku tusiyaa madaxweyne farmaajo wuxuu yiri waxaan keenayaa nin igu ra'yi ah oo ra'yigiisa ku shaqeynaayo wax dhiba ma dhaxyaalo ra'yigiisa ku shaqeynaayo oo fikirkiisa ku shaqeynaayo ayaa la keenay adiga marka waxa soo dhex qaadaa waa la istagaashan yahay waxa lagu tala galay inaad bool xoofta u gasho kursiga qeyrre laakiin isma dagaashana wax istagaashan ma leh hadday isdagaashiin waxa arki lahayd nin boorsadu u wada sida yuulka boorsadu ugu jiray ninka odaga ahaa maxamed ciisiyaaq oo ninka isheega ninkii neefka ahaa isheega injeelka sheeganay al-islaaha ahaa baadiyo waxa arki lahayd nin boorsada farmaajo u wada boorsada oo baadiyo camal ah oo qeyr ku dhagan oo u shaqeynaya sida yuulka uu shaqeynaya baadiyo u shaqeynayo waxa arki lahayd saacal jaalyaal badan oo boorsada ah oo ku dhagan qeyre waxa arki lahayd maartay goodax barre oo mursada ah oo ku dhagan qeyre waxa arki lahayd dhaqdhaqaaq ka socda baarlamaanka arki lahayd intaba ma haysid marka dadka lugaha ku dhaga oo lagu adeegto waa adiga waxa la jeexay oo la maro ayuu qaataa ninka hawiyaha ra'iisul wasaaraha adiguna waxa ku dhigtaa kareer ra'iisul wasaaraha كرئيس وزراء دارود كأنا مركي حاسة شيخ لكبينا لجوبا ولا جربي وحنا دي ما لنا تركيز كمان الجنين مدحونا كمان الجنين رئيس وزراء كمان الجنين أديك مركب حكي قد قلت هاي سعدا قادنا أبقى لا قادنا موشنا لكينا كل شيء هاي صدق بلود إن لقى قادا فرتين 2 مليون ولن قربها كتجي لجوب بيلو العقد هذا وطلع الجيفان قبلها غير كاي ولك حبناها جيرك اللي قدا الجنسيات بدن أي جيران ومجد مركب معناه وحنا كوجه كرسي غير ساكولد أسرنا وحنا كجلا يور دفاع كجلا وخل بوسمينا يعني سكرسي سووا فديو تاست بار ملا لك يأس هاي باشا واحد هاي نمر الشباب هو كسية ولا إلتريا إثيوبيا الشباب مدة قال لما مركب إثيوبيا كمان ماشي كبحان ملا زناوية قعدتي سكسمي أو دونية إلا صار بروندي أوغندا أو كحورية أديك دي كوهوري نفقو بحي رجع سايس هاي باشا مركب tan kale waxa arki lahaysaan ku sheegay baadiyo kala arkay nin mursada ah goodax baro kala arkay nin ah oo maartay mursada ah salaa cali jal arkay oo mursada ah waxa arki lahayd maartay ninka leeyahay tarsana kala mursada ah oo qeylinayo oo maartay ku dhigan qeyr ku dhigan arkay ma haysi Soomaa marka nimankan waa tuugadii aan ku sheegayay oo guul ka dhigaysay oo anigu cunug yara islaha shalamada xoog markay soo gaasitay hel lacagtan qaado laakiin waa ka diiday tooriyan oo la baxay ma yeelayaan ku dhaafinka ما عنتينا كلها وكسر عشت الحين whether you believe me or not أصلاً لونت كسر ما مرة يسان كلها تم وحي قال الإدارية العكنا والله يقدر أنا غيرنا واها ما بين مكون شيء جاي مكون فانا مكي يغنى أو مرك أو قول كل وقت جايو اسمها يان مكان هذا إسهايان وحالك اللي من بديو كلا تقول لي دارت إنه عربي هاي أرك هوينا ويا مارت الدنيا أرك ay soo qorayaan daarood oo yuulka daba socda oo walaakiis lagu ku dhagan taas arki lahayd ma hayna taas marka cadeynteeda ku tusinaya marka la leeyahay marka hadii la isaayo la dhaqaaq oo sameey la wiilka adiga maartay madaxda ku kursi ku matalo I'm sorry to say this but I gotta say waxa saaya ma jiraan Allah musta'an la barkaadu dhiman waxa saaya ma jiraan cid ilaahay abuurtay oo isay samalay صباح كستا سو كعيسى أديكو قفول حن حنو كيني سوالي سايا كرسي غير أديكو راديناي
shame on you. barnaamij dabagal ah oo looga hadli doono xilalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u dhiibay jifadiisa reediini oo ah jilib ka tirsan beesha Maryahaan. maanta ay ku beegan tahay 8 Febraayo oo ka soo wareegatay 2 sano tan iyo markii ay dhalatay dowladda ku magac dheer nabad iyo nolol ayaa waxay inoo suuro gashay inaan ogaano qaar ka mid ah xilalka madaxweynaha uu ku tahay qaraabadiisa. aan ku bilownay abaadulihii ciidanka xoogga dalka Cabdullaahi Cali Caanood oo la magacaabay 6 Abriil 2017 balse uu xilka ka qaaday 16 Agoosto 2018. waxa ay kala tirsadaan 3 oday wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reedalan. Cabdirasaaq Faarax Taano safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa loo magacaabay wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reesiyaad. Karar Doomey waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya wuxuu arrimaha shidaalka u qaabilsan yahay madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu qof kale ku aamino wuxuu ka soo jeedaa reediini Reexirsi. Cabdirasaaq Caato waa agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada wuxuu ka soo jeedaa reediini Reeshir Wacdiini. Maxamed Cabdullaahi Cigaal ka xadagay waa wakiilka Soomaaliya ee wadamada ku buhoobay Islaamka OICDA waxa uu u dhigmaa safiir buuxo wuxuu isna ka soo jeedaa reediini Reedalal. Xuseen Cabdi Aadan waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee doorashooyinka qaranka wuxuu horay u ahaa ku-xigeenka labaad balse waxaa xilkaas looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Sayid Cali Shaak maadaama madaxweynuhu uu ku kalsoon yahay Xuseen oo u dhashay beesha reediini Reexirsi. Axmed Daahir Maxamed waxaa loo magacaabay kusimaha safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka muddo 1 sano iyo 6 bilood ayaa kusimo lagu naasnuujinayay waxaana dhawaan loo magacaabi rabaa safiir buuxo. sidoo kale waa qonsulka guud ee safaaradda wuxuu hayb u sheegtaa jifada reediini gaar ahaan Reedalal. Cabdisataar Maxamed Geele waa agaasimaha istiraatiijiyadda iyo isku xirka dowlad goboleedyada iyo xafiiska madaxweynaha wuxuu ka soo jeedaa reediini Reexirsi. Balaal Maxamed Ismaan waa shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha wuxuu isku hayaa 3 xil madaxa arrimaha dibadda xafiiska madaxweynaha la taliyaha arrimaha dibadda iyo madaxweynaha ahna xogayaha gaarka ah ee mudane Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reer Nuur. Cali Mira Ducaale madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland balse 21 Agoosto 2018 markuu ka degtay garoonka Kismaayo ayaa maamulka Axmed Madoobe soo tarxiileen welina wuxuu ku magacaaban yahay xilkaas wuxuu ka soo jeedaa jilibka reediini gaar ahaan Reesiyaad. markii ugu horeysay 27 sano gobolka Gedo ayaa loo sameeyay boolis madaxweyne Farmaajo ayaa taliyaha booliska ee gobolka Gedo u magacaabay Aadan Dhafoori oo ka soo jeedo reediini Reesiyaad. General Cabdullaahi Sanka ayaa loo magacaabay gobolka Gedo wuxuu isagana ka soo jeedaa reediini Reesiyaad. Zakariya Ismaaciil Heesi madaxii hore ee Al-Shabaab ayaa madaxweynaha u magacaabay madaxa sirdoonka ee hay'adda nabad sugidda qaranka wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reer Maxamuud Guuleed. Cabdullaahi Aadan Kulane waa taliyaha howlgelinta iyo ciidamada sirdoonka qaranka wuxuu u hayb sheegtaa jifada reediini Reer Kooshin. Farxaan koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reer Uga Sharmaake. Axmed Caafi waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada dhexe wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reer Uga Sharmaake. dhanka kale halkan waxaa in kugu soo gudbinaynaa dad kale oo aan sawiradooda heli weynay balse ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambia Axmed Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa reediini gaar ahaan Reer Kooshin. agaasimaha horumarinta bangiga dhexe Cabdinuur Gaas sida taliya Caanood 3 oday oo kaliya ayay madaxweyne Farmaajo kala tirsadaan wuxuu hayb u sheegtaa beesha reediini Reedalal. agaasimo ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdiweli Shiine Juqraafi waa mas'uulka labaad ee immigrationka dalkeena xukumo wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reer Uga Sharmaake. agaasimaha arrimaha abaabulka iyo xiriirka baarlamaanka xafiiska madaxweynaha Cali Seeraar Jareere wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reedalal. taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Saacid Xaaji wuxuu hayb u sheegtaa jifada reediini Reesiyaad. taliya ku-xigeenka booliiska ee boodka Muqdisho Cabdi Canaanug wuxuu u dhashay jilibka reediini Reesiyaad. isku xiraha aqalka sare iyo xafiiska madaxweynaha Cabdinaasir Digyacab wuxuu hayb u sheegtaa beesha reediini Reesiyaad. la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Axmed Ugaas wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reer Uga Sharmaake. Cabdullaahi Kulane oo hadda taliyaha howlgalka NISA ayaa dhamaadkii 2017 noqday agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya
sidaan usoo sheegnay wuxuu kasoo jeedaa jufada reer diini gaar ahaan reer kooshin. haddaba aan isbarbardhig ku samayno xilalka madaxweyne farmaajo u dhiibay beelaha kale ee mareexaan oo aan ahayn jifadiisa reer diini. wasiir ku-xigeenka batroolka xukuumadda soomaaliya maxamuud cabdulqaadir hilaal wuxuu kasoo jeedaa jifada reer garaad, wuxuu ku yimid 4.5 maadaama madaxweynuhu yahay reer diini. wasiir madaxweynaha xasan nuur dhuljoog madaxweyne farmaajo ayaa xilkan u magacaabay 16 agoosto 2018, balse waxa uu ka qaaday bishii Diseembar isla sanadkii 2018. wuxuu hayb u sheegtay jifada reer Axmed. aliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21 Generaal Yuusuf Kante oo kasoo jeeda beesha Cali Dheere. madaxweyne farmaajo ayaa jifadiisa u magacaabay 25 xil. inta aan ognahay dabcan xilal badan oo aan ogeyn way jiraan, halka 30 jifa ee kale ee mareexaan uu siiyey 3 xil. haddii 4 sano u dhammaato meeqa xil ayuu u magacaabi doonaa madaxweynaha? u cadaalad fali waayey beeshiisa ma isleedahay qaranka Soomaaliyeed ayuu cadaalad fali karaa? fadlan fikirkaaga hoos noogu reeb. waad ku mahadsan tahay daawashadiina. tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijkan oo afaamuday feer baxwa marka adaa laga doonayaa marka inaad meel fariisato isweydiiso oo guulkan socda maaragtay cidda istagaashan. haddii dagaal jiro, haddii matalaadi jirto, haddii maaragtay laga hor imaan karo nin fikirkiisa ku shaqeynaya inuu keeno, taasaa ku cadaynaysa. dadka kale maasti ka waaye reer diini ayaa priority gale, mareexaanka laftigiisa maastika uu sii kala qaaday xagga qabyaaladii xanuunka. haddaba waxa ishaya waxay tahay marka nin ku dhintay waddankan shabaab ka xoreeyay Burundi iyo Uganda, iyo nin hubka siin jiray oo weligood dagaal aan ku qaadin oo al-shabaab ka tirsan oo isku weel yihiin, wada falsafad yar oo caata ah oo la geeska Afrika. dantuna ay tahay intaas kuraasa ninka dadkiisa siiyey mareexaan kale geeska geliyay inay waddanka ku hayaan. qolaa waxay ku leedahay mar walba maaragtay cadaalad waay madaxweynaha dowladda jirto. faham marka baasha miyaa u jeedaa baadiyo oo kale nin ah? may uma jeedin. soo ma aragtid waxa yuulka uu sameeyey? shucalka ka ceeriyey nisaa nin haysto sanbalo shucalka ka ceeriyey. ma aragtid weli qeyr dad xil ka ceerinaya isqabsiga malowkii madan ku barayaa. wasiirkii dastuurka maaragtay faarax cabdiqaadir ayuu misna xilka ka ceeriyey, awoodna uma lahan asaga. Puntland uu tagay, matooraa laga soo saaray. Puntland way qaylisaa mar walba, waxayna way haysataa wasiirka arrimaha dibadda. allah u naxariistay wasiirkii maaragtay hadday bedeli doonaan kuley oo maaragtay cabdiraxmaan xoosh dastuurka. wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya ma qaadan karaan. intaasoo kulaas haysta waa aaminsan yihiin. waa meelaha dhaqdhaqaaqa uu ka socdo, meelaha buuqa uu ka kacay ka mid tahay. axmedow waa kaa fadhigiisa lagu tagaya, waa aaminsan yahay wixiisa waa haystaa, lama taano wixiisa. isqabsi marka goor buu imaan karaa marka waa marka aan ka aragno tallaabo saddexaad uu la yimaado ninka ra'iisul wasaaraha ah, asagoo marka ay isku milan yihiin ninka madaxweynaha. isku milnaansho ma aragta adiga? labadoodu isku dhegan yihiin ma aragtid? hay-adda nisaa ma shaqaynayso, booliiskaa lagu daray, 3,000 oo ciidan nisaa waa la soo ceeriyey. qaraxa maalin walba adoo ku haystaa, xubno gadashada aday ku haysataa, hoteella adaa lagu jiifaa, lacagtaada adaa la cunaa keligaa, canshuur kale ma jirto. intaa dhan marka 2 sano kuraastii weyneed, safaaradihii dhan walba meel walba shidaalka aad sheeganaysa inuu qeyro wada ninkaana wada, isagaa wata. qof kale ma aaminaa nin adeerkiisa u dhigto reer diini ah. marka meel walba reer diini ayaa taagan oo shakadii kacaankii hore kale ah oo annaga aan kasoo fagaaraynay. intaa marka waxa ka hadlaya muujada markaasaa la dhihi karaa waxaa jira isqabsi labadooda kacaanka u dhexeeya. ma jiro. haddaba aan ku baro isqabsiga iyo boogta meeshay taalla. marka boogta waxay taallaa meeshaan anaa xoreeyey, anay dad iiga dhinteen, anaa maaragtay ka saaray al-shabaab. wiil hadda socdo shabaab hubka siinayay inuu yimaado laygu bedelo kaa yeeli maayo. anaa Soomaali abaal ku leh, anaa xoreeyey. kenyaatigaas xataa abaal kugula shabaab la dagaalamay. ma ii sheegi kartaa ciidan etoobiyaan ay shabaab meel ku dagaalamay markay yimaadaan meeshay soo istaagaan etoobiyaanka shabaabka waa ka guuraan, ayagana etoobiyaanka waa guuraan, waxay uga tagaan hubay uga tagaan. ee la taraya dooman hubay soo siisaa. geeska Afrika diriimka lagu leeyahay oo la wado oo lagu bedelayo. fudeedka madaxweynaha haddana yuu dagaal kula jiraa, United Nations dagaal kula jiraa. warma ceeri kartaa qof United Nations soo dirsatay adii ma keensaday? ma waxa u muuqday hanti dhowrkii guud oo baarlamaanka ay maaragtay ku ansixiyeen inaa iska tuurto nin kale aan magacaado digreeta ah ku magacaado? you think reer diin inuu jiro waagii aad waddanka haysateen oo aad digreeta ku magacaabi karto United Nations Soomaaliya ninka u fadhiya?
yaa ku biila adiga waa nasi ku wardiinaya taankii ku wardiinaya ninkii biilay ayaad leedahay waddankii iga bax 4 saac marka ilaaha idin baxsha ninkan nin suna waaye fudadkiisa ayuu ku baabacay dhinaca dhaqaalaha loogu diiday lagu ranuusin waa al-shabaab yahay meel walbana al-shabaab hadda soo buuxisay caddeynteedu waxay tahay saraakiil badan aan wacnay inaysan 4 bilood mushaar qaadanin raashin ay heli jireen xataa laga gooyey ayagoo laga gooyey inay beel gaar yihiin ee loogula talagalay inay ka soo baxaan aagga si shabaab ay u soo buuxiso magaalada muqdisho isku dirka Soomaaliya qayb iyo xukunka caanka uu wada socda koonfur galbeed nidaam iyo waxaan ku lahayn gobolada noogu jiray dad noogu jiray dadkeedu waa la ayuu yareeyay kii ugu darnaan dhibaateynaya la keenay waafu waa la keenay oo dhibka aragti loo geystay ayaa la rabaa marka dadkeen in lagu dhibaateeyo si aan u kacno oo dagaal u galno masalaadii aan ku lahayn meel walbo haddaan jaalahawiye nahay xuquuqdeena kuma hayno mii sheegi kartaa marka isqabsiga jira marka mii sheegi kartaa hal nin oo activistiyaasha hawiye aan ahayn oo soo galay meesha oo ka hadlay wiilka yarkaa oo maaragtay suudka wato walaalkeena iyo ninkan kaloo suudka wato asna maaragtay walaalkeena oo u shaqeeya maaragtay Etoobiyaanka iyo maaragtay Eritreyaanka u shaqeeya way ku dhaartay inay isla dhamaystaan una shaqeeyaan adiga ay kugu cayaaraan istaajo kugu cayaaraan waxaa naga maqan xuquuq badan oo naga maqan dawladda waxaa xuquuq badan naga maqan tahay koonfur galbeed waxaa xuquuq badan naga maqan tahay maamulka Jubbaland naga maqan kama helno welina waa ku dulqaadanaa Soomaalinimaan wadnaa haddeertaana waxay maraysaa dagaal oogihii ugu weynaa oo dadkeena leynayay waa fuulin la yiraahdo in loo dhiibo magaaladii si isku dhac u yimaado waa fuu marka haddaa keentay macnaheedu waxaa waaye ninka shalay aniga dadkayga leynayay dhibaateynaya waa hala isdagaalo dowlad aan dagaal aqoonin oo aan nabad aqoonin oo aan wax dhisid aqoonin oo beesha caalamka ku bilaysay kugu diraysay kugu soo wado Eritrean la keeno meesha leeyahay baraawe si aniga dadkayga loo laayo waa fuuna uu soo hogaamiyo waa fuu ma geeyaa in meesha loo dhiibo ma geeyaa waa fuu kuwayga waa qablayaal waa dagaal oogayaal kuwa dadka kalena waa okay anay gaar ii tahay jaalahawiyadan ah kuwa Soomaaliya ku fadhiyaan Morgan fadhiya in Geliisi fadhiya dadka xiri jiray kuwii kacaanka dadka dhibaateyn jiray dhan oo wax dhan sameynaya fila Soomaaliya ku fadhiya you fine laakiin aniga waa ninka tuuga ah aniga waa ninka Mooryaanka ah aniga waa ninka xuquuqdiisa waaye aniga waa ninka matalaad la'aanta dhan walba ku baaba'san aniga waa ninka odayga aan lahayn aniga waa ninka ugaaska aan lahayn aniga waa ninka imaamka aan lahayn aniga waa ninka meel walba ka baaba'san haddaan jaalahawiye ah markaasaa waxaa ii alifaysiin adinkoo hawiye ah waa la isdagaalay xuseen guuleedaa la keenayaa xuseen guuleed iyo xasan shiikh waa laga urinaya walaalihiisaa dhahay cabdillah cabdishakuur wuxuu dhahayay farmaajo saaxiibana waa soo soconaa cabdillah xuseen guuleed waxaan urinay xasan shiikh aan ka urinayn adigu ma fariisatay gogol ma dhigatay horta ma ka heshiisay wax dhacay waxaa keentay moogta adigu see marka iga gadaa fikir ah xuseen guuleed uu farmaajo keenaya adigoo nin walaalkiisa oo maaragtay hadda xisbile oo ka urinayay una riday soo farmaajo ula socdo inuu xasan shiikh ka uriyo you think farmaajo inuu dabaal yahay waxaas rag waaweyn kuula imaanayaan kugu sheekeynayaan xuquuqdaada inaad u doodid ayaa loo baahan yahay koonfur galbeed xuquuqa kaaga maqan Jubbaland xuquuqa kaaga maqan waa fuun inuu ku yimaado xaq uma lihis magaalada muqdisho inaad adiga canshuur ku dhiibto waa fuuna canshuur uusan dhiibin waa fuu uu soo dhaweeyo Eritreyaanka iyo Etoobiyaanka imaan doono ayaa loo magacaabay waa fuu marka haddaa ku aragtay iska celi wanaagida kama dhaxeeya waa fuu dagaal idinka dhaxeeyo geelbeel waxaad kala dagaal kala dhaxeeya waa fuu adaa laga doonayaa marka ina ogaatida waxa la isku hayo adaa laga doonayaa ina madaxweynaha Uganda iyo ka Burundi aad tira thank you iska ilaasay Yoweri Museveni iyo cunugan Abiy leeyahay dhagoolka ah oo aktarka ah riwaayadaha jilaayo Hollywoodka ah oo wadankaaga raba inuu Ethiopia hoos geeyo asagoo ku marayo waafooyi wax lamid ah aqligaaga ha shaqeeyo dadnimadaada ha shaqeyso yaa laga gelin fikir ah waa la isdagaashan yahay iyo qeyraha waxa isku dhigan farmaajo isku dhigan iyo iskuma dhigana farmaajo golaha wasiiradan asaga haysta safaaradaha ugu fiican asaga haysta ila kasto dhaqaaqaysa asaga haysta shidaalka xataa asaga haysta wuxuu keenay in artiis ku shaqeynaya waana ku daaray hadda soo gashay oo kugu celinaya mar labaad ha iga gadin fikir ah xuseen guuleed la keenaya cabdul xuseen guuleed la keenaya asagoo shalay walaalkiis uu lahaa xuseen guuleed annaga ridnay farmaajo saaxiiba aan wala soconay waxaan u ridnayna waxay ahayd xasan shiikh aan ka urinay imagine markii walaalkiisaas uu leeyahay farmaajo walaalkiis ahayn ma keenaya xuseen guuleed ma keenayo Soomaalinimada dadnimada waxay ku jirtaa in runta la isku sheego ina xaniyahaaga joogaysato ina gambata maahan in fadhigaaga lagu yimaado waay sida loogu tagay Suudaan Axmed Madoobe yaa been lagu sheegin
يا بروباغندا لو ألفين يعني أقلقاقي مسكحة لو عيار ninkii wax qabtay inuu wax qabto shaq garci ha naqin xaq iyo xalaal ma ahan axmed oo al-shabaab ka saara meeshaas in la keeno xidig iyo cunuga madaxa fiiqan wasiirka arrimaha wasiirka Omar iyo waxa in la geeyo xaq ma ahan ninka shabaab uu la dagaalamay shabaab ka saara meesha xaq u leeyahay meesha joog asaa xoreey kenyaanka iyo farmaajo kenyaanka shabaab ka xoreeyaan farmaajo shabaab kugu soo wadaa iyo qeyre waxna ka macaliyaan tuugo way alla rasuulka furatay cadeynteeduna waxay tahay inay kugu soo wadaa elektaraya oo shabaab hubka siisa iyo Ethiopian matalaadooda labadooda lagu baabacay inuu wadanka abbi ka taliyo oo wuxuu rabo ka sameeyaa cad ninna meel kasta oo dheef leh reer diini uu geeyay daarad xataa waxba kama siin maryaxanka waxba kama siin reer diini meel walba reer diini waa shakadii kacaanka oo ku soo koray ogow marka ogsoonow yaan been lagu sheegin yaa maartay laga gelin fikir ah wala istigaashin yahay ku daba taxay Uganda iyo Burundi ku daba taxay Kenya ayaa ku dhaamo wallahi maxay kugu dhaamaan shabaab ay ka celiyeen oo walaalka asagu muxuu kugu soo wadaa shabaab muxuu u fududeynayaa shabaab cadeen oo ku qodobeynaya wuxuu u fududeynayaa mushaarka marka ciidanka ka joojiso oo raashin ka joojiso waa inay isaga tagaan meesha qorigiisa inuu gato way shabaab ka gato way ninka xoreeyay oo ilmihiisa Uganda kaaga keenay oo inta ku difaacayay oo ka bilaabay filla Soomaaliya hal kiiloomitir shabaab u jirto meel walba ka saaray inaa saaki elektariyaan ku budishay Ethiopian adeer ka yeelmeen oo adiga aragto wadanka lagu qabto cadeynteeduna ay tahay in baraawe iyo marka aad ka soo dinayso maraakiib dagaal oo elektariyaan ku wataan ina waafo geyso waafo anaga dagaal lagu qaaday dadkeena baabi'iyay asxaan aan naga dhaxaynin cadeen ma aha waxaas cadeen ma ahan waxaas oo maarta dadnimo xataa ma ahan dowladnimo xataa ma ahan gaangisnimada aan ku waayay xuquuqda koonfur galbeed aan ku lahaa ina igu darto haddana waafo wax shaqeynaya ma ahan 7 wasiir aan ku lahaa 3 wasiir aan ku lahaa gobol dhan aan ku daray balaas canshuurta laga qaadaa lagu biilaa anoo maarta jalahawiya xaq uma lahan inaan wax walba ku waayo haddana aad waafo ii kanto ma astaahilo waafo ma astaahilo markii yimaado waafo xataa ma astaahilo ilaa dib looga heshiinayo inuu madax noqdo ma astaahilo waafo macnaheedu waxay tahay waafo marka keento markab dagaal oo elektariyaan leeyahay maana ciidan ka buuxo waafo wana soo hogaaminaya waxa lagu soo hogaaminaya waa aniga ciidanka meesha ii joogay oo aniga deganaa mushaarka ka goosay raashinka ka goosay ha soo cararaan waa adika la karaba marka ciidanka inaad mushaar siisaan raashin siisaan adliis raashin siisaan si u difaacaan dhulkaas ay joogaan mushaarna u qortaan horaan kugu sheeg laafifkii horaan kugu sheeg wadadaas dheer ilaa ay dhulkaas saaka waxa ilaahay maadiisa in koonfur galbeed xoog lagu qabsaday Ethiopiana loo keen ee baleenka soo rabadii ahaan lahayd ilaahana baxshay koonfur galbeed inuu gacanta ku qabsado bay dabadago Ethiopian keeno elektariyaan keena barka tumeed la koonfur galbeed Ethiopian ku adeegsaday ayagu godobka galay maantooda laay ciyalkooda laay saraakiil u xiran yihiin taas ilaahay maadiisa marka iyo fudeedkiisa inuu neeshiinka joogo u ceeriyay oo lacagii laga gooy ogsoono marka haddaadan biilan ciyalkaas meeshaas jooga way ka soo kala tagayaan waxaana imaanaya shabaab bakaaraha aad joogtaa lagu imaanaya xawalaada aleedaha lagu imaanaya dukaanka aleedaha lagu imaanaya baadii cashuurta inta ma kasii badan doontaan markii elektaraya iyo Ethiopia iyo shabaab iyo farmaajo way wada socdaan dad wada socdo way ulajeedka loo socdana waxay tahay in adiga lagugu dhibaateeyo lagugu dilo nidoorkaaga laga dilo maalinta ay soo galaanna haddaad iska difaacin dadka aqliga oo saaxiibka leen doonaan ha ii keenin hana iga gelin fikir ah waxa isku dhacsan farmaajo khayr waligaa ii sheeg inta naf ugu jirto aniga isba dagaashana fikirkiisu ku shaqeeyaa dadka hadda soo galna waad kugu celinayaan is dagaashaneen raadinta kursiga khayr raadinaysa jooji iyo wasiirka xulka caatada arrimaha gudaha masaje kale ay soo dhacay taas ugu marka taasina uga taa qurux badan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho taas oo ku dharta warartu ku amraya in laga wada guuro xaruntii ciidanka badda ee Ex Marino iyo guriga taliyaha ciidankaasi oo ku yaala degmada Cabdicaziz ee gobolka Banaadir gudoomiye Yariiso wuxuu wareegtadiisa u cuskaday dastuurka dalka sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka xeerka badaha iyo qodobo kale waxa uu amar ku bixiyay in laga wada guuro xaruntii Ex Marino guriga taliyaha ciidanka iyo dhulka ka dambeeya dhismayaashaasi ilaa xeebta Liido
waxa uu tilmaamay inay jirto baahi degdeg ah si safaaradaha iyo diblomaasiyiinta caalamka loogu helo dhismooyin ay degaan kuna howlgalaan sida uu hadalka u yiri. yiri 134 wadana joogta dhul boobkaasi wada marka inuu dhul boobo ayaga ay qaataan nin gaajeysan oo qamaama carabta ka yimid cabdiweli la maarta ciyaar jecel oo marixaana dhulkaas boobaya meesha waxa degan dad degan masaakiina nin kale laacibna waa degan yahay jingo culusa oo tijaabo ay tahay tijaabadaas waa arki doonaa waxa uu ka bixiyo maxaa keenay dhulku ku tirsan badda oo gandirsho leh ilaa ay dhanaana leh ilaa ay ladar in la aado mis weydiis waashaas yaa ka dambeeya mis weydiis marixaana ka dambeeya ayaga boobaya dhulka unuga miskiinka video laga hayaa waa lagu adeegtaa wax warba iska sameeyaa dhul boobkaas socda marka xishood haduu jiro qofka xishoodeen kuraas dadkiisa uu siiyay diin uu siiyay looga aamusay wadankan amaankiisa farax uu ka sii baxay oo maartay dadkii hore u hogaaminay ay la yaabin yihiin amaankiisa sidoo yahay wax tahay haddana ay guri boob iyo dhul boob ay marba taagan tahay ma garan karna marka meesha loo wado wadankan aniga ma fahmi karo halka loo wado ma fahmi karo adigana aad u taagan tahay in ma aragta ku mashquulsho kaliya kursiga qeyraysa ku raad lahayd asna difaaciisa ku mashquulsan yahay oo soo arkeenin waxaan dadka ay wada qaateen waxa meesha ka socda qoodha ay xirada ilka ay xabasha dhageyso waxaan haddii nin Soomaali ka dhageyso weligeed lama sheegin adduunka bismillah dhageyso soo dhawaatan barnaamij dabagal ah oo looga hadli doono xilalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u dhiibay jifadiisa reediini oo ah jilib ka tirsan beesha Maryaxaan maanta ay ku beegan tahay 8 Febraayo oo kasoo wareegatay 2 sano tan iyo markii ay dhalatay dowladda ku magac dheer nabad iyo nolol ayaa waxay inoo suura gashay inaan ogaano qaar ka mid ah xilalka madaxweynaha uu ku tahay qaraabadiisa aan ku bilownay abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Cabdullaahi Cali Caanood oo la magacaabay 6 Abriil 2017 balse uu xilka ka qaaday 16 Agoosto 2018 waxa ay kala tirsadeen 3 oday wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Federal Cabdirsaaq Faarax Taano safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa loo magacaabay wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reesiyaad Karar Doomi waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya wuxuu arrimaha shidaalka u qaabilsan yahay madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu qof kale ku aamino wuxuu ka soo jeedaa reediini Reexirsi Cabdirsaaq Caato waa agaasima ku-xigeenka guud ee madaxtooyada wuxuu ka soo jeedaa reediini Reeshir Wacdiini Maxamed Cabdullaahi Cigaal ka xadagay waa wakiilka Soomaaliya ee wadamada ku buhubay Islaamka oo ICDA waxa uu u dhigmaa Xuseen Cabdi Aadan waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee doorashooyinka qaranka wuxuu horay u ahaa ku-xigeenka labaad balse waxaa xilkaas looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad gudoomiye ku-xigeenka koowaad looga qaaday doorashada qaranka waa reer diini min reer diini ah doorashada qaranka inuu gacanta ku haayo oo hadduu rabo dib u dhigi karo hadduu rabo wuxuu sameyn karo ayaa halka ka cad xaafad kasta oo dhaqaaqaysa ee markasta dhaqaaqaysa reer diini fariisii waa wixii ka caanka lagu rido weyn si fiican u dhigay waa istagaarnay Ahmed Daahir Maxamed waxaa loo magacaabay kusimaha safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka muddo 1 sano iyo 6 bilood ayaa kusimo lagu naasnuujinayay waxaana dhawaan loo magacaabi rabaa safiir buuxo sidoo kale waa konsulka guud ee safaaradda wuxuu hayb u sheegtaa jifada reediini gaar ahaan reer dalal Cabdisataar Maxamed Geele waa agaasimaha istiraatiijiyadda iyo isku xirka dowlad goboleedyada iyo xafiiska madaxweynaha wuxuu ka soo jeedaa reediini Reexirsi Balaal Maxamed Ismaan waa shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha wuxuu isku hayaa 3 xil madaxa arrimaha dibadda xafiiska madaxweynaha la taliyaha arrimaha dibadda iyo madaxweynaha xukuumadda gaarka ah bilaa 3 joog isku haya waa habka kacanka arrimaha dibadda nima jirtaan haysto wasi wardiino dhaqaaqis 15 waa la socota bravo 3 joog isku haya bilaa samta ninkan leeyahay 3 joog waa habka kacanka oo aan biil la marin weyn dhageyso kugu socodlaa xaq ma 3 joog qof isku haya marixaana oo reer diini dhageyso hayaamin aniga waa agaasimaha istiraatiijiyadda iyo isku xirka dowlad goboleedyada iyo xafiiska madaxweynaha wuxuu ka soo jeedaa reediini Reexirsi Balaal Maxamed Ismaan waa shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha wuxuu isku hayaa 3 xil madaxa arrimaha dibadda xafiiska madaxweynaha la taliyaha arrimaha dibadda iyo madaxweynaha ahna xukuumadda gaarka ah ee mudane Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa beesha reediini Reer Nuur
cali mere ducaale madaxweyne farmaajo ayaa u magacaabay taliyaha nisa ee jubbaland balse 21 agoosto 2018 markuu ka degtay garoonka kismaayo ayaa maamulka Axmed Madoobe soo tarxiileen welina wuxuu ku magacaaban yahay xilkaas wuxuu ka soo jeedaa jilibka reer diini gaar ahaan reer siyaad markii ugu horreysay 27 sano gobolka Gedo ayaa loo sameeyay boolis madaxweyne farmaajo ayaa taliyaha booliska ee gobolka Gedo u magacaabay aadan dhafoori oo ka soo jeedo reer diini reer siyaad General Abdullahi Sanka ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka guutada gobolka Gedo wuxuu isagana ka soo jeedaa reer diini reer siyaad Zakariya Ismaaciil Heesi madaxii hore ee amniyaadka Al-Shabaab ayaa madaxweynaha u magacaabay madaxa sirdoonka ee hay'adda nabad sugidda qaranka wuxuu ka soo jeedaa beeshii reer diini reer Maxamuud Guuleed Abdullahi Aadan Kulane waa taliyaha howlgelinta iyo ciidamada sirdoonka qaranka wuxuu u heebsheegtay tifada reer diini reer Gooshin Farxaan Gurxan waa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait wuxuu ka soo jeedaa beeshii reer diini reer Uga Sharmaake Ahmed Caafi waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada dhexe wuxuu ka soo jeedaa beeshii reer diini reer Uga Sharmaake dhanka kale halkan waxaa inay kugu soo gudbinaynaa dad kale oo aan sawiradooda heli weynay balse xilal ka haya dowladda oo u heebsheegta jifada farmaajo ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambia Ahmed Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa reer diini gaar ahaan reer Gooshin agaasimaha horumarinta bangiga dhexe Cabdinuur Gaas sida taliyaano 3 oday oo kaliya ayay madaxweyne farmaajo kala tirsadaan wuxuu hayb u sheegtaa beesha reer diini reer dalal agaasimo ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdiweli Shiine Juqraafi waa mas'uulka labaad ee immigrationka dalkeena xukumo wuxuu ka soo jeedaa beesha reer diini reer Uga Sharmaake agaasimaha arrimaha abaabulka iyo xiriirka baarlamaanka xafiiska madaxweynaha Ali Seeraar Jareere wuxuu ka soo jeedaa beesha reer diini reer dalal taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Saacid Xaaji wuxuu hayb u sheegtaa jifada reer diini reer siyaad taliya ku-xigeenka booliiska ee isku xiraha aqalka sare iyo xafiiska madaxweynaha Cabdinaasir Digyacab wuxuu hayb u sheegtaa beesha reer diini reer siyaad la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Axmed Ugaas wuxuu ka soo jeedaa beesha reer diini reer Uga Sharmaake Abdullahi Kulane oo hadda taliyaha howlgalka Nisa ayaa dhamaadkii 2017 noqday agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya sidaan u soo sheegnay wuxuu ka soo jeedaa jifada reer diini gaar ahaan reer Gooshin haddaba aan isbarbardhig ku sameyno xilalka madaxweyne farmaajo u dhiibay beelaha kale ee Mareexaan oo aan ahayn jifadiisa reer diini wasiir ku-xigeenka batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal wuxuu ka soo jeedaa jifada reer Garaad wuxuu ku yimid 4.5 maadaama madaxweynuhu yahay reer diini wasiir ku-xigeenka beesha Mareexaan ay helayso ama noqon karo jifada madaxweynaha Xasan Nuur Dhuljoog madaxweyne farmaajo ayaa xilkan u magacaabay 16 Agoosto 2018 balse waxa uu ka qaaday bishii December isla sanadkii 2018 wuxuu hayb u sheegtaa jifada reer Axmed taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21 General Yusuf Kante oo ka soo jeeda beesha Cali Dheere madaxweyne farmaajo ayaa jifadiisa u magacaabay 20 halka 70 jifa ee kale ee Mareexaan uu siiyay 3 xil haddii 4 sano u dhamaato meeqa xil ayuu u magacaabi doonaa madaxweynaha وعدالة فلي ويبيشي سما إسلامها قرنك الصومالية وعدالة فلي كرا هذا ما ستها مرودي جيلان ولكن أفرتن إيكو قرت سما ورد ديني مريحانك كلا صدح جيجا كليوسي أنا مركب حقا ضل يودر وحساك ضل يودر تها مقالة استراتيجية وضد بان يقعد نتين حورين تيدا ومركب اللي يراهدو ويل أن أدقال من وربا عنيقو إلا دقال وافو ليدا جوغا taasna marka waxaan doonayaa in focuska u yeelataan cadaawada fog oo farmaajo uu inuu elektriyaan soo wado maadaama Ethiopian bay dhabaxna soo marsi karin balankiisa wuxuu yahay in marka ay ka soo dagaan markab dagaal ee tire ciidan wado ninka soo dhaweynayna waa waafo iyo soo marka isku imaan kadid todobadaada wasiir xaqa u leeyahay lagu siiyo hadaan lagu siin kalsooni kala laab adiga mar walba kalsooni laga laaban jiray kalsooni kala ma laabatid ciyaalkaas biilo saraakiisha mashruuctu waa naqaana magacooda waa naqaana والله هذا الله وحنا شايفين مشار إن أنا سينين أفر بلاد هالشيء كنا لقى قصتي بيلا عيال كاي أفر مليون مقدسوك جوكتين لسه لبن من ينشيد واي لبن من $100 كوب بيلا دت كاجا استجع على الشباب كم مجرد وكوب كين الربو استجع على التريان كان قوس الصعداء يتوبيان كان بلان كوس الصعداء كوب النبح
banaanbaxa weyn oo la yaqaano samee 41 kursi inuu reerkiisa reer diini siiyey ayuu ka celin lahaa wiilka anaga kursiga nagu matalo hadduu adigu matalo wuxuu ka celin lahaa intaas qalada uu sameeyey oo yur dhihi lahaa wuxuu gacantiisa ku soo magacaabay oo siiyey wasiirka arrimaha dibadda wasiirka xiriirka caalamiga kheyraadka iyo maalgashiga iyo wasiirka maaragtay dastuurka hal beelo isku siiyey hal maamul goboleed isku siiyey adiga maasika tahay uu ku faraxsan yahay marka way isdagaaleen dagaalkaa muxuu yahay marka intuu yeela dagaalkaas dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo adiga wax kugu qabanaya muu jeedaa uma jeedi ma ahan macnaheedu aan kursigiisa laakiin waxaan diidanaa kelmadda ah way isdagaaleen ninkii iga gelaya igama geli kartid way isdagaaleen haddii waafo uu diiday isdagaaleen in loo magacaabo meesha leeyahay marko haddii 7 wasiir aan lahaa koonfur galbeed 3 la iga siiyey 7 uu soo celiyay sidii laa way isdagaaleen ilaa hadda wax lagu sameeyay dhibaato ah asoo ka dhidhinaya ma arkin wiilka kursiga ugu matala waxa uu igu qabtay kursiga dhibaato aan ahayn ma ogiye ma arko wax kale in agaga dawo isdagaaleen marka aqli ma aha waxa isdagaalay waa Uganda madaxweynaheeda oo xaq u leh wadankan badbaadiyay shabaab ka saaray iyo dad hadda lagu weynayo raba inay imaadaan ninkaasna waa ma hero-gayga waaye nin abaal igu la waaye wuxuu iga fiican yahay al-shabaabkan aniga idilaayay Yoweri Museveni ii fiican markii wadankiisa intuu iga yimid oo abaalkii shalay loo galay ii guday oo iga celinaya shabaab wiilka madaxa fiiqan leh oo ka yimid maaragtay Mareykanka wuxuu doonayaa 41 xil oo reer diini ah oo Mareykanka kale 3 kaliya oo ka siiyey inuu cadaalad kugu sheego inuu kugu maamulayo wiilka ku fiirsanaya wuxuu ka dhaadhicinaya inay isdagaaleen mid daro almaadeer ay yihiin isma dagaalan adeer isdagaasho ma lahayn isma dagaalan adeer no yaa laga gelin waxaas saasaa maanta u soo galay intaasaa iga guuxaysa waa mahadsan yahay ninkii ila xisaabinaya walaalkay Jeelani aad iyo aadan ku salaamayaa uma baahni ina waqtigiina ay soo horteen aan ku sii cayaaro waxaan rabaa baaq inaan halkaan uga jeediyo dadka u soo socda in Etoobiyaanka baafiyaan filimkooda geeska Afrika oo milkiilayaasha idaacadaha iskale muriid oo ku soo qabanaya salaam aad iyo aadan ku salaamaya saa'ila shaqeynaysa هلا السلام عليكم. عليكم السلام كوسع مقدي أنا هلا وشيء ما أنت عن كارلي إن وحن سمي إن فاشين عناي أو وطن حجوا حتى إن إيش يكون لندن أقصدي وحن سمي مثلا راشين كعناي أو حن تحي إن راشين كعناي وراشين أو جينيس ما فهمت عندي welcome to Kenya and Kenya أنا دكان شيء Kenya ولا شيء قريكتا لكن ما دي إثيوبيا حكوا Kenya لسه بدأ ولا ده حلو ولا شيء قريكتا لكن إثيوبيا نحن مش قريكتا ما فهمت هذه نيو حكوا شيء إن الصومال هذا جوكتو هم أخو شيء والصومالي وحن كسمة إلا هذا مجرد ما فهمت يعني وطن كان حوا أوغندا فيري أوغندا waxay joogtaa wadanka 14 sano already صح 14 years أنا أوغندا waxaan dhahay maalin hore Facebook aan geliyay waa laga tuuray ma Uganda waxaan dhahay waa citizen Somali صح hadda kore London yimaadeen waqti صح ayagoo waxay ku socdeen Amazon London yimaadeen waxay dhaheen I think Kilburn meel waxay ku qorteen shir waxay dhaheen iyo waxaan rabnaa in citizen Somali la siiyo maadaama ciidamada Soomaali nahay aan meeshan ka dagaalamo in la siiyo marka dadka qayb galaan soo arkay maalin dambe yimaad waxay dhaheen iyo saasa jirto arrintaas jirto waxaan dhahay dhageysta nimeeyo maxaad u sii weyseen why you refuse ilaa already dadkay ku joogaan oo ku dagaalamayaan 10 sano joogaan dadka waa dadkaaga oo tabida ku sheegaa Uganda iyo Kenya waa citizen iyo Burundi meel u socdaan oo saacada laga bilaabo ma jirto Uganda because waa dadka Uganda especially Uganda meel u socota askar Kenya meel u socoto Burundi meel u socoto dadkan waxay ku dhex jireen muddo 12 sano
dalka waa dalkoodii dalkana waa dadkooda anaga kenya joognaa ugandada joognaa burundi joognaa ma fahanti ya marka adiga laftiga haddaad su-aal ka dhiibi kartaa arrinta adaa kuu sheega waa ii sheegi kartaa isagana ku saarta waxaan dhahay maba taas waa fikirkaaga adiga ku gooni ah aniga waxaan qabaa fikir ka duwan ugando waaye waxay u maatay inay bini'aadinimo iyo nabad ku soo celiso soomaaliya anaa iskale uganda waa special uganda ma lahan waxaan sidiisan u ogolahay wadamada aniga isoo dhaweeyey oo xataa ii yimid maaragtay wax ii qabtay haddaan sidiisan iska siiyo macnaheedu waxaa wadankay la wareegayaan xoogna way haystaan ciidana way joogaan soo mog Bye. Really, I give you advice. I give you advice. And Uganda, Kenya, and Burundi, Mr. Ethiopia. Wili ma fahmin boontiga yani. Aye, go ahead. Waxaan advice kaaga baahnayn cidnana aan daba taagnayn Soomaaliya iskale. Waa ogolahay. Really, waa ogolahay. Waa ogolahay. I agree with you. Ku soco adiga fikirkaaga. Okay, Soomaaliya iskale. Fikirkaaga ku soco adiga markii. Adiga gooni ku yahay dhamayso. Doodaada dhamayso, laakiin ha isku dayin ayaga daana Uganda sidii hala siiyay ha isku dayin. May. Okay, runta waaye. Uganda, okay, maxaa sameynaa marka? Ma waxaan leenahay haddeertaan. Sorry, I'll give you apologies with that. Ma waxaan leenahay ma Ethiopia iyo Uganda, Ethiopia iyo Eritrea ayaa Uganda ka fiican ma leenahay hadda oo soo socdaan. Su'aal baan ku weydiinayay. waxaan jecelahay inaad dhageysanaysay oo ila tirinaysay xelalka Soomaaliya adiga Soomaaliya jilaan Soomaaliya horta Ethiopia waxay soo socdaan ku sheegay caawa dhageyso Ethiopia waxay soo socdaan horta ku sheegay Ethiopia ninka wuxuu ku soo xiray 30 sano in 30 sano ninka Ethiopia بدها ران لها قصة Ethiopia بدها ما يصير لها أروتين listen I give you good advice Ethiopia نكا أنا كيف ما نقصتادي جيلان أو كبقلو يا أباي وديب أما أديك هذا ما أنا هلا أي أباي مسلم وحنكوش okay Ethiopia meeshaan horta Ethiopia there is no sea bad ma haysato Ethiopia meeshaan waxay ka tahay business u dhaxeeya Soomaaliya ma fahantay iyo wixii ka soo bixi doono waxa ka soo bixi doono maxay tahay Ethiopia waxay rabtaa badaha Kenya inay hogaamiso Ethiopia Eritrea horta farmaajo maalintu Ethiopia Eritrea tagay ma la socota adiga waxa dhan waa la socdaa waqtigana waa cariiri dad horta waxa heshiiska soo gaaray adiga ma la socota anaa ku sheegay caawa aniga teeta kor aan ku qoray maaragtay horta adiga dhegeyso waa kuu sheegaa dhegeyso aniga Ethiopia ma jecli mana ka helo adigana waxaan kaaga fikir duwanahay Soomaaliya qofaan Soomaali ahayn sidii hala siiyo oo kaaga fikir duwanahay Soomaaliya iskale Ethiopian aniga shaqo kuma lihi Eritrea shaqo kuma lihi laakiin Uganda inay abaal ii gashay ay iga xoreysay al-shabaab oo Ethiopian lagu bedelo iyo Eritrea waa ka soo horjeedaa boontiga kaas waaye maxaan loo marayaa waafo oo la rabo markaadii I will tell you one thing hadda aan ku sheegay marka nabiri aniga isku doona saaranahay aniga isku doonta aan saaranahay adiga waxa doonta saarta hadda ku sheegay waxaan bixinayaa Burundi haye كلامي أنا وال هاي قسم طبعا دقيقة شوية كلا عقلبا سؤال عن كويدين هاي واحد أديك هذا عرضه وحكون جبت فرماجي غيره استقاشن ما أنا ستة استقاشين فرماجي غيره أنا فرماجي غيره تبي أخشها أنا فرماجي غيره سنة هاي لبنان وصل عضو هدي معني هوي مقالة كل فرماجي غيره وأنا إسلامستان farmaajo anigu waa taageersanahay waxaan ku taageersanahay intuu joogo qayro waa taageersanahay intuu qayro joogo waa inuu farmaajo la dhamaystaa ninkii
maya maya intuu joogo wallahi caawa midaan ku sheegaa intuu joogo kayra intuu farmaajo joogo wallahi caawa waxaan ku sheegaa intuu farmaajo joogo kayra ninka hawii kursiga qaata wallahi kursi wuxuu qaatay inuu gubeeday aniga kayra ilaadeerkay ma aha fiiriya waxay iga xigo ninka abgaal lahay ninka habageeyo laakiin ma qaadan karaan farmaajo hadda wuxuu noqday qabanayna qayla ku daba socoto baa saddex jilaan ninkaas jilaani ahaa isku marka dambe laga leexday waa fikirkiisa xaq uu leeyahay inuu maartay taageero farmaajo waxaan jeclaan lahaa aw abshir uma jeedo sahra ku soo kortay ma hadda sahra hada ma ku hayso sahra soo qorda hadlayso ugu marka dadku isku dul ayagu yihiin ayaa haddana meel loo kala leexanaya iyadoo isku meel ay socoto haddana farmaajo taageersan yahay uu taageeri karaa laakiin aniga waxaa diidanaa beenta la ii sheegayo oo laleeyahay annagaa istagaashan laakiin la doonayay in ugandes waddankan xoreeyey oo walaalaheen ah dhiig nagu daadiyey waddanka naga saaray al-shabaab oo annaga walaalaheen ah af iyo isku dhaqan isku diin isku dal aan nahay ayagoo na dilayo cadow ah kuwii naga saaray in lagu bedelo ugandeska etoobiyaan iyo eritreyaan oo waddankan lagu qabsado daaminis marka walaalkii jilaan wuxuu ku leeyahay farmaajaan taageersanaya haddaad taageersan tahay ugandeska laga saaray meesha iyo eritriyaanka lasoo wado iyo etoobiyaanka waxay u socdaan farmaajo inay ka dhigaan aabbaha soomaaliya 40 ilaa cimrigaa ku furay ah badbaadadeeda waxaa iskale marka koonfur galbeed inuu ku xadgudbay oo la dagaalamay dadkii aysan jecleen uu laayay nin asaga uu wato gurigooda uu keensaday asagana isku dir uu bilaabay oo ninkii ugu dhibka badnaa ugu colaada badnaa waafo uu soo wado koolmii mase isoo qabo ani nuur aadan taasaa marka problemka marka waxaa isdagaashan marka ma ahan khayrihii farmaajo waxaa isdagaashan waa etoobiyaan iyo eritreyaan midaysan oo rabo uganda inay boosta ka riixdaan ayna yimaadaan waddankan hadday imaan waayaanna in mushaarka uu ka gooyo farmaajo ciidamada raashinkana uu ka gooyo ay ka soo baxaan shabaabka ay hub soo siiyaan ay soo galaan magaalada muqdisho waddanka dhanna ay ku biiraan jubbalandna hadda waa laga wada baxay kenyaanka way ka baxeen sababtay uga baxeen ayagaa noo sheegi doona afwacdhun abbaan ay ka baxeen shabaabaa soo gashay shabaabkana ay beesha marixaan tahay xooggeeda amarka ayaga bixiyaan sida hadda amarka ka dowladda ay uga qaataan oo wax walba ay u qaataan oo maaragtay 41 xil ay u qaateen ayaa shabaabkana ayaga awood ugu leeyihiin amarna ugu leeyihiin waxaan uga madaxa ninka la leeyahay zakariya intaasaan kusoo gabagabeynayaa waxaan baaq u dirayaa dadka magaalada muqdisho joogo haddaynaad ka tashanin shabaabka oodan iska celinin cidid ka celinaysa malahan amnigiina wuxuu ku xiran yahay inaad adinkii gacanta ku qabsataan haddaad amnigiina gacanta ku qabsanin ooda ka bilaabin meesha marka la leeyahay waafu inaad kala dagaalantaan ciidamada jooga ah raashin iyo biyo iyo rasaas iyo waxba aadan siinin oo ay la dagaalamaan shabaab waafugna halkaas u yimaado filan marka weyn elektriyaanka ay leeyihin ciidan ka buuxa iyo waafugu soo dhaweeyey gurigaagu kugu imaanaya marka annaga kulama joogno laakiin talaan ku sinanaa adfaasaan ku sinanaa adiga maadaama aadli karin annagaa kuwa hadlayn ciyaalkaas meeshaas jooga hala biilo waafu ha laga ilaaliyo degmada marko iyo agaarkeeda iyo aaggeeda ninka shalay ku dhibaateynaya ku dilaayo weeye dhaqaalahaaga bixi naftaada adiga u bixi aniga ha ii bixinin adiga nabadaada inaad ku seexato $1 maalintii ku dhiibo saraakiisha joogto u dhiib raashin u gad ciidankaas ha difaacaan meesha haddaa yeeli weysa soo maaha waxa qarxaya waxa dhimanaya waa adiga aniga way dhibaysaa anoo north america jooga inaan ka gubto maalin kasta mana idiin imaan karno teatarshii baa waddanka haysta adinkaa u shaqeeya jaalahuuya u shaqeeya adinkaa guryaha walaalihiin u gala adinkaa dadka u dila adinkaa dadka u dhibaateeya adinkaa farmaajo dhabar ku wada nooc walba ah jaalahuuya ah haddaan imaan lahayn ammaankeenna ma sugna adinkaana dilaya weliba adinkoo shabaaba iyo adinkoo dowlada dila shacabkiina adinkoo shabaaba dila shacabkiina adinkoo dowlada laakiin ogaada waxaadan adiga qabsan cid kuu qabanaysa male wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato haween hurdada ka kaco waa salaamaya